magaalada hargeysa caasimadda somaliland maanta waxaa si rasmi looga xusay maalinta biyaha adduunka. munaasabaddan oo ka qabsoontay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee somaliland saleebaan cali koore, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhig, wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda somaliland, qaar ka mid ah hay-adaha somaliland ka taageera dhanka biyaha, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay isla marka kana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabaddaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: markuu oo lagu dhiibayo haddaad baabi uma tagto iyo haddaad foosa uma tagto iyo haddaad shan foosa wax qaadaya uma tagto, horta keebaha labadaa qaati taas oo xilliyadii aynu roobka tirsan jirnay qaar ka midahoo badani aanay roob kuba dhihin. sidaa darteed waxaa fogaanaya biyaha ceelka ayaa fogaanaya. halkuu ceelku kasoo saar jiray saacaddii dhowna 30 mitr cube, waxaa laga yaabaa inuu 28 mitr cube iyo wax la mida uu soo saaro. kii 26 soo saar jirna 18 iyo wax la mida uu keeno ama 16. sidaa darteed waxaan marka hore ilaahay inoo weydiinayaa raxmad khayr qabtaa meel kasta oo aynu ku sugannahay, in ilaahay ina siiyo naxariista inoo kordhiyo. innagana ka bulsho ahaan waxaa laynaga doonayaa inaynu ilaahay toobad celinno marka hore, rabbina aynu baryadiisa badinno. marka intaa laga yimaado waxaa lagama maarmaana runtii ama lama huraana in biyaha loo tab samaysto sidii lagu kasban lahaa ama lagu xejin lahaa. qorshaha horumarinta qaranka leeyahay ee qorshaha horumarinta qaranka kaalinta ugu weyn ayaa runtii inooga qorshaysan in bulshada reer somaliland sidii aan ugu heli lahayd qof walba reer somaliland 40 milyan ee reer somaliland sidii qof waliba uu biyo u heli lahaa. qorshahaasi runtii waa qorsho degan oo qarankani leeyahay. waxaan idinku ka howlanahay bilaabistii hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka qorshahaasna ku salaysan arrinta koowaad oo ah in bulshada idinkeed ama mihad joogto ama magaalo had joogtay in la helo biyo nadiifa iyadoo aanu isticmaalayno oon adeegsanayno qalabka kanaan idiin soo bandhignay, iyo arrinta labaad oo ah in masaladan deegaanka xal loo helo. waad maqlaysee magwaanintii, waad maqlaysee aqoon-yahaniintii, waad maqlaysee agaasimayaashii iyo madaxdii iyo horeeba inay tilmaameen in deegaankii aafadiisii ay ka badatay intii caadiga ahaa loo dulqaadan karayay. muhiimadduna ay tahay qof kasta oo innaga inaga mida, hadday tahay shirikaadkii mataqaana internationalka ahaa, hadday it concentrate on finding where the water is or rather also optimal use of what we have available of this highly precious asset of the nation. therefore the project does not at this stage go into delivery of water. It is called preparation of a water, it's a bit boring name, preparation of a water resources development and management plan. You may also be asking yourself, why is it that the day continues to be of so much importance to the United Nations? As we sit here today, about 2.1 billion people do not have access to safe water. 2.1 billion people in the world do not have access to safe water. And this is an issue that is of great concern to the United Nations. If you come to a country like Somaliland, water becomes even much, much more critical. Water means everything to the people in this country.
ugu dambeyn waxa muraasibada soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland mudane Saleeban Cali Koor asagoo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay biyo iyo beero iyo bay'ad biyo hadii aanay jirin beerna la heli maayo xoolana la heli maayo nolol la heli maayo waa bayska ilaahay ugu talagalay in adduunkani ku noolaado wax kasta oo la dhaqaajinaya biyo u baahan yahay kaalinaasi hadda hadii biyuhu ka maqan yihiin dhaqaaqa maayo aan noolay sidaa daraaddeed qarankan iyo xukuumadda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biixi cabdi waxaa ka go-an inay brioritiga koowaad u noqdaan biyo sababtoo ah caasimadda hargeysa ee maanta aynu joogno boqolkiiba 70 in ka badan ayaan helin biyo nadiifa oo utilityga wax la yiraahda ah ama biyaha tuubada guriga ku jira water tracking bay biyahaasi dadkaasi ku yihiin ayaa inta badan magaalada 56% biyahaasay ku nool yihiin oo aan la hubin sida ay biyahaasi nadiif u yihiin oo ceelal kala duwan iyo meelo kala duwan laga soo qaado mas-uuliyadda xukuumadda tahay in ummaddu ay hesho biyo nadiif Abdi Samad Ali Ahmed Star Chief Hargeysa.